waxaanu joognaa dekada Garacad waxa ka socda shaqadeeda caadiga ahayd normalka ahayd waxa booqasho noogu yimid gudoomiyaha degmada Jiriiman Abdishakuur Maxamed Faarax iyo wafdi la socda oo balaaran isugu jira hay'ada caalami ah kuwa loo kala intaba waxaan leeyahay soo dhawaada dekada Garacad soo dhawaada gudoomiyaha waa mahadsan tahay soo booqashadaada warbixintana waa mid ku siinay sida fadhiga kugu siinay hawshan meesha ka socota ismaha iyo iskugu jira operationka caadiga gudoomiyaha soo dhaw waxa ku soo aaday booqashada maanta waxa ku soo aaday ayadoo ay dekada uu taagan yahay markab sida shixnada kala duwan shixnadahaasoo u raran ganacsatada kala duwan ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan markabka magaciisa waxa la yiraahdaa Hashim Legacy waa markab rooro ah waxaan joognaa dekadii Garacad ee degmada Jiriiban dekada ay ka socoto shaqadii caadiga ahayd oo maalinlaha ahayd saaka waxa ku xiran markab weyn oo qalab u sida dekada kuteenarana ka qaadanaya iyo haamagaas dekadu waa shaqaynaysaa waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland u sheegaynaa inay ka faa'iideystaan dekadan shaqaynayso caalamiga ah waa dekad caalamiya oo kuteenarada maraakiibta caalamiga maraya kuteenaradana ay dhiganayaan waxna ay ka qaadayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay dekadan diyaarsan tahay oo jambigii C iyo D ba dhameystiran yihiin awalna A iyo B la dhameystiray si habsami leh shaqadeedu u socotaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo shirkaddii dhistay Wadaagsin shirkadda Wadaagsin shaqo aan nabcaad ahayn bay ka qabatay meeshaan waxaan rajaynaynaa shaqooyin badan inay waddanka ka qabato degmada ka qabato gobolladana ka qabato waa shirkad lagu aaminay maalkii dadweynaha maalkii ummadda Soomaaliyeed shaqada quruxda badan oo maanta ay halka ka socotana Ilaahay baa mahad iskale nimankaas waa mahadsan yihiin kambaniga Wadaagsin sida sharafta leh oo ummadda ugu shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland waxaan leeyahay ka faa'iideysta dekadu waa diyaarsan tahay waa kan maanta waxa ku xiran markabka weyn oo kuteenarada sida haddana kuteenarada ka qaadaya qalabna u siiya dekada waxaan sheegaynaa dekadii inay magaraasa dhamaatay oo shaqadeedii gabagaba tahay waqtigaana ay tahay waqtigii magaraasa ay ka faa'iideysan lahaayeen dadka reer Soomaaliyeed reer Puntland reer Mudug ilaa kililka shanaad waxaan leenahay wax kala soo dega dekadu waa diyaarsan tahay waa ammaan waxa gacanta ku haysta shirkadda Wadaagsin oo maxaa hayto dad mas'uuliyiin ah oo lagu aaminay wax walbana way u diyaariyeen bakhaarada kaydka u diyaariyeen waxay u diyaariyeen baakinadii waxay u diyaariyeen gaadiidkii waxay diyaariyeen shaqaalihii ka shaqayn lahaa oo wax ka dhibma dekada maanta ma jiraan waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Puntland inay wax kala soo degaan oo dekadan nadiif tahay oo makhraati ka nahay annaga ka maamul ahaan ka degma ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland u sheegaynaa inay ammaan tahay wax lagala soo degi karo dad lagu aamini karaana joogaan maanta oo soddon tahay markaas inta dheer leeg ba ku xiran jambiga B ku xiran yahay jambiga C iyo D na waa diyaarsan yihiin oo maraakiibta ka sii waaweyn markabka Hashim intuu leeyahay waa u jeedaan waa arki doontaan jambiyada kalena waxa ku soo xiran kara maraakiibka waaweyn marka waxaan leenahay wax kala soo daga waa diyaarsan tahay degmadana waanu ku soo dhaweynaynaa dadka magaraasa ganacsatada ah dadka maal gashanaya gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa meeshaan waa la diyaariyey marka waxaan leenahay laga faa'iideysto